haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi dhawadayaal kusoo dhawaaday calaamsiin media fadlan haddii aad magac cusub taas subscribe saaro kambeel ka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey qarax xooggan oo lala eegtay gawaari kolonyaha amisom isla markaasna nin mas-uul ka tirsan laba qarax ayaa ka kala dhacday oo kala meel ah isla markaasna dharkiiley ayay mid ka dhacay kaasi oo lala eegtay mas-uul ka tirsan maamulka degmadaas isla markaasna uu ka badbaaday hase ahaatee dhaawac culus oo soo gaaray sidoo kale qarax lala eegtay ciidamada amisom oo kolonya ah oo marayay inta u dhexaysa balcad iyo maga iyo afgooye ayaa laleeyahay igane kolonyadaasi qarax xoogan ayaa la gaarsiiyey wararka ugu dambeeya ayaa kasoo baxay sidoo kale al-shabaab ayaa sheegatay warar xasaasi ayaa idi ahaynaa daawada nala joog warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo goordhow ka dhacay gudaha magaalada muqdisho qaraxaan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay miinada dhulka lagu aaso aada u weyneed kaasi oo lala eegtay gaari uu la socday mas-uul ka tirsan maamulka degmada ka xara iyo ilaaladiisa xilli ay marayeen isgoyska xoosh ee degmada dharkiiley iskastaba ha ahaatee qaraxa miinadaasi ayaa deegaanada ama degmooyinka u dhow magaalada muqdisho ee degmada uu ka dhacay inteeda badan laga maqlayay gaariga qaraxa lala eegtay ayaa ahaa nooca ay soomaalidu u taqaano qooqanta waxaana la socday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada kaxda cabdinaasir xasan cali sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay isla markaasina goobta joogay sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxaasi ay ku dhinteen laba askar oo ilaalo oo ahaa mas-uulkaasi isaguna uu dhaawac culus kasoo gaaray isla markaasina ururka al-shabaab ay kasoo hadleen ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka gaar ahaan kuwa howlgallada degmada dharkiiley ayaa goobta gaaray kuwaasi oo muddo kooban xiray dhaqdhaqaaqyadii isgoyska xoosh ee degmadaasi isla markaasina gebi ahaanba halkaasi isku hareereeyey isla markaasina aada u baarayay dadka halkaasi maraya iyo dadkii halkaasi joogay si kastaba ahaatee xaaladda ayaa iminka degan isla markaasina waddooyinkii dib ayaa loo furay guddoomiyihii dhaawacmayne dhaawac culusna waxaa loo qaaday isbitaalada magaalada muqdisho ma jiro weli wax faahfaahin rasmi ah oo kasoo baxay laamaha amniga ee arinta ku saabsan qaraxaan isla markaasina weli la sugayo faahfaahinta rasmiga ay ka bixiyeen qaabka loo soo agaasimay qaraxaasi dhinaca kale wararka naga soo gaaraya heliwa ayaa sheegaya in qarax miino ciidamo ka tirsan kuwa amisom lagula eegtay agagaarka x control balcad ee degmadaasi isla markaasina qaraxaas uu ahaa asigana mid aada u xooggan qaraxa kadib ayaa la sheegay in ciidamada amisom ay fureen rasaas xooggan oo ay waxyeelo kasoo gaartay dad shacab ah oo ku sugnaa halkaasi nimanka la yiraahdo amisom ayaa inta badan markii qarax aaga uu ka dhaco waxa ay sameeyaan nin indhoolo camal ah ayay xabadaha afarta gees u furaa isla markaasina dad shacabe halkaasi kaag dhawaa ayaa waxyaala la soo gaartay nimankaasi wax xisaabiya ma lahan isla markaasina shacabka meesha aaga ka dhawa ayaa inta badan dhinta isla markaasina dhaawacyo culus soo gaara si kastaba ahaatee arrintaasi meesha ayay ugu sii dhaqaaqaan macadda khasaaraha rasmiga ah ee soo gaartay kolonyada amisom ee soo gaaray magaalada ee soo gaaray marka laga reebo burburka gaariga uu qaraxa haleelay isla markaasina qaraxa waxa uu haleelay gaari kamid aha gaariga amisom isla markaasina aada u burburay sida warbaahinta qaar ay sheegayaan qaraxyadan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe falal lidi ku ah nabadgelyada ay dhacayeen qeybo kamid ah magaalada muqdisho isla markaasina qaarkood lasoo qabanayay si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa iminka degan isla markaasina labadaasi qarax ayay saaka ku waabariisteen magaalada muqdisho isla markaasina aada loo hadalhayaa khasaarihii kasoo dhashay si kastaba ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa laamaha amniga markii ay faahfaahiyaan qaabkii loo qarxiyey iyo qaabkii ay wax u dhaceen dhinaca kale al-shabaab oo sheegata mas-uuliyadda qaraxa saakay lagu dhaawacay cabdinaasir xasan cali ee ah nin guddoomiye ku-xigeenka ah degmooyinka qaar ka mid ee magaalada muqdisho waxaa saaka qarax miino lagu weeraray gaari uu la socday guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga ee degmada kaxda cabdinaasir xasan cali waxaana qaraxan ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac san hore usoo sheegnaba qaraxani waxaa ku dhintay laba askari halka dhaawac kasoo gaaray guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga ee degmada kaxda cabdinaasir xasan cali waxaana dhaawaca mas-uulka la dhigay isbitaal xaaladiisa lagu tacaalayo isla markaasina ay al-shabaab sheegeen in qaraxaasi dhaawac aada u culus u geystay warka soo baxay koordhow al-shabaab ayaa ku sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi waxa ayna al-shabaab sheegeen in qaraxaasi dhaawac culus oo kasoo gaaray guddoomiye ku-xigeenkii halka ay ku dhinteen laba kamid ah askarta ilaalidiis ahayd isla markaasina halkaasi ay gawaaridii ku burburiyeen qaraxa lagu weeraray mas-uul ka tirsan maamulka gobolka banaadir ayaa ka dhacay xaafadda xoosh ee degmada dharkiinley laamaha ammaanka ayaana weli ka hadlin qaraxa saakay lala eegtay guddoomiye ku-xigeenkii degmada kooxda kaxda isla markaasina sidaan warkaynu kusoo sheegnabo laamaha ammaanka ayaa iminka laga sugayaa wararkii ugu dambeeyey inay halkaas kasoo saaraan
dhinaca kale maxaa ka socda maxaa ka jira dhuusamo reeb islamarkaasna la filayo berri inay nabad iyo nolol ku qabsado doorasho haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa halkaasi kasoo baxayo hanjabaadihii ugu dambeeyey ayaa loo soo jeedinayaa dowladda federaalk soomaaliya wararkii ugu dambeeyey doorashada madaxweynaha galmudug iyo ciidamada dowladda oo heegan la geliyey waxaa berita oo xadah lagu wadaa in magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha galmudug ee garabka dowladda federaalk soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa oo dib in badan loo dhigay islamarkaasina khilaaf xoogan uu hareereeyay si kastaba ahaatee ahlusunna ayaa iyadana madaxweyne dooratay sidoo kale madaxweyne xaafgaal kacyo ayuu isaguna isku doortay oo horeyba waxa uu yidhi laba sano ayaa iga dhiman laakiin ku-xigeenadiisa iyo baarlamaan ayuu doontay berita ayaa laga warsugayaa dhanka iyo garabka nabad iyo nolol ra-iisul wasaare khayr iyo farmaajo ayaa berita laga yaabay inay doorashadaas joojiyaan islamarkaasina wax uun ay kasoo saaraan si hadhow halkaasi dadka ay ku dirkhiyaan guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha galmudug ayaa sheegay in berri dhacayso doorashada madaxweynaha galmudug waxaana doorashada isku diiwaan geliya 9 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka doorashada madaxweynaha galmudug ayaa si weyn loo wada sugayaa waxaana inta badan lasii og yahay shaqhsiga loo dooranayo madaxweynaha galmudug iyadoona madaxweyne ku-xigeenka aan la saadaalin karin maadaama nabad iyo nolol aysan saadaalin ama aysan jeebka ku wadanin madaxweyne ku-xigeen ammaanka magaalada dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyay waxaana qeybo badan oo magaalada ka mid ah lasoo dhigay ciidamada isugu jira boolis iyo nabad sugidda oo si weyn uga amar qaatay ra-iisul wasaare xasan cali khayr islamarkaasina muqdisho laga soo daabulay kuwaasi oo xaqiijinaya ammaanka guud ee magaalada dhuusamareeb si kastaba ahaatee meesha uu ka dhacayo doorashada ayaa inta badanna waxaa la geeyey ciidamada si tooska u tababaray islamarkaasina koofi casta iyo qaarkood oo ktubkiga lagu soo tababaray islamarkaasina muddooyinka u dambeysa lagu daabulayay magaalada dhuusamareeb iyo ilaalada gaarka ah ra-iisul wasaare xasan cali khayr ayaa halkaasi si weyn u sugaya ammaanka musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa wada olole aad u xoogan waxaana guryaha musharaxiinta lagu arkayaa xildhibaanada galmudug iyo dad kale oo dalaaliin ah islamarkaasina qof waliba lacag ayuu farraqayaa si kastaba ha ahaatee waxaa macquul ee ku-xigeenka halkaas ka helaa inuu dowladda federaalk soomaaliya aaminsan yahay islamarkaasina uu aaminsan yahay in dowladda federaalk soomaaliya ay maamulkaasi dhaqaajin karto madaxweynihii halkaasi kasoo baxa ayaa dowladda federaalk soomaaliya qorsheynaysaa in dadamuuq ay kusoo saarto islamarkaasina ay dhahdo wax kalama aqoonsanin oo kan oo keliya ayaa aqoonsannahay shacabka soomaaliyeed ayaa aad u dhursugaya doorashada madaxweynaha galmudug ee garabka nabad iyo nolol marar badan dib u dhacday lama oga in doorashadani berri ay kasoo qaybgeli doonaan wakiilada beesha caalamka islamarkaasina aad u dhaliyay maadaama ay hore u sheegeen in siyaasadda aan loo dhammayn si kastaba haatee xaaladda galmudug waa washwash seefta bannaanka ayay taallaa berrita ayaana la filayaa inay toos u dhacdo waana soo tabin doonaa insha allah haddii arrintaasi toos u dhacdo dhinaca kale maxaa looga hadlayaa kulanka golaha aqalka sare islamarkaasina kiis aad ugu dhursugaya madaxweyne farmaajo ayaa maanta looga hadlayaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya xildhibaanada aqalka sare ee soomaaliya ayaa maanta waxaa la filayaa in kulankoodii caadiga ahaa ay ku yeesheen xarunta magaalada muqdisho islamarkaasina loogu doodayo qorsho aad u culus ajendaha kulanka aqalka sare ee maanta ayaa ah sharciga doorashooyinka oo dhowaan ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka islamarkaasina mura weyn dhaliyey maadaama mucaaradka ay ka cabsi qabaan in halkaasi waxyaabo qalada ay ku jiraan sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa isagana doonaya in khudobo laga bedelo laakiin haddii ay aqalka sare uu ansixiyaan madaxweyne farmaajo ayaa loo gudbinayaa haddii uu ansixiyana waa uu ka baxsanayaa haddii uu ansixi waayana waxaa halkaasi loogu heshiiyey aqalka sare iyo shacabka iyo golaha shacabka in madaxweyne farmaajo daaqada laga tuuro xildhibaanada ayaa dood adag ka lahaa maalmihii lasoo dhaafay sharciga doorashooyinka oo iminka hor yaallan aqalka sare xildhibaanada aqalka sare ayaa xalay lagu wargeliyey in maanta oo sabti ah uu jiro kulanka baarlamaanka islamarkaana ay soo xaadiraan oo aan looga doodayo sharciga doorashooyinka oo horyaalla islamarkaasina khilaaf xoogan oo hareeyey si kastaba ha ahaatee khudbadii meeshaas ku jira ayaa aad u muhiimsan islamarkaasina waxa ay qorayaan haddii aan dib idii xasuusina daawadayaal maadaama horey aan u sheegnay in xildhibaanada ay soo doortaan shacabka deegaanadu islamarkaasina halkii hore ay soo dooran jireen odayaasha ayaa iminka xildhibaan kasta oo tuulo kasoo jeeda ama degmo kasoo jeeda waxaa dooranaya shacabka halkaasi ku nool islamarkaasina si wanaagsan loo qaban doono doorashada markii lasoo wada xaadiro lasoo doorto baarlamaanka federaalk soomaaliya ayaa madaxweynaha aad ugu adag tahay maadaama awal hore ay ahaan jirtay xildhibaanada golaha shacabka laakiin hadda waxaan dooranayo xildhibaanada golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare waa golaha aqalka sare ayaa madaxweynaha dooranayo taasi oo meesha ka saarayso qarashkii oo bixi jiray madaxweynaha
usoo tartamaya kaliya inuu bixin jiray golaha shacabka ayaa hadda odayaashii lagu daray in ayagana qof kasta uu soo xaadirayo madaxweynuhu isku sharaxayo inuu halkaasi qanciyo. Si kastaba ha ahaatee, hubaal lacagii hore loo bixin jiray mid ka qarash badan ayuu adeegsanayaa musharax kasta, maadaama halka ah iminka uu rajaynayo madaxweyne Farmaajo inuu halkaasi mar kale isku soo sharaxo. Laakiin qodobadii ugu dambeeyey, wararka ugu dambeeyey aan soo sheegnay oo ahaa in madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo laftiisa nin baasaboor ajnabi wata uusan marnaba ka qaybgeli doonin doorashada soo socota, isla markaasina taas haddii u suurgasho waxaa daaqadda ka baxayo musharaxiin aad u culculus oo mucaarad ah. Xataa ra-iisul wasaare Khayre ayaa qadka ka baxaya inuu isku soo sharaxo. Wararkayna xiga ayaan ku faahfaahin doonaa daawada, nala joogo calan sida subscribe saaro gambeelka furo. Haddaad i doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweynayd yaan gadaalka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Wallaahi, suma wallaahi, wallaahi, suma wallaahi.